doorashada xubnaha labada aqal ha ku matalaya maamulka koonfur galbeed baydhabo ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada baydhabo. Faahfaahinta warkaas waxaa soo diray wariyahayaga maxamuud ibraahim timacade. Kuraasta doorashada ugu dambeysa ee xildhibaanada aqalka hoose ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay, iyadoo magaalada baydhabona lagu doortay xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee soomaaliya. Maamul goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa noqday maamulkii labaad ee soo dhammaystira doorashooyinka aqalka hoose ee gobolada maamul goboleedyada dalka ka socda. Xildhibaano gaaraya 69 ayaa lagu soo doortay magaalada baydhabo, iyadoo 2 kursi oo ka mid ahna xildhibaanadaasi haweennimadii xalay ay doorashadeeda ka dhacday magaalada baydhabo. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay musharax xuseen maxamed sheekh oo loo yaqaano badni, ahna wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka soomaaliya, iyo musharax cumar cali maxamida. Hase yeeshee waxaa 50 cod kaga guuleystay oo noqday xildhibaan xuseen maxamed sheekh badni. Sidoo kale kursiga labaad oo ay ku tartamayeen xasan macalin xuseen iyo xasan xaaji ibraahim waxaa ku guuleystay xasan macalin xuseen oo helay 40 cod, sida ay ku dhawaaqayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Goobta doorashada waa koonfur galbeed, kursiga dabare, kursigii labaad ee dabare tartamayaasha waa xuseen maxamed sheekh iyo cumar cali maxamed. Tiradu guud ee ergada soo xaadirtay waa 1,50, hal cod uu xumaaday. Cumar cali maxamed wax coda ma helin, xuseen maxamuud sheekh wuxuu helay 50 cod. Siyaasi awadeed xildhibaanka dowladda waxay doorashada koonfur galbeed meesha dabareed oo ugu dambeysa doorashada lagu qabto halkan oo noocan waxaa soo xaadiray 51 codbixiyaal. Waxay u dhacday sidan: xasan xaaji ibraahim musharaxa wuxuu helay 12 cod, xasan macalin xuseen wuxuu helay 40 cod. Sidaa awgeed meeshiina waxaa u dhalan doonaa golaha dhexe baarlamaanka ee ku dhalataa xildhibaan xasan macalin xuseen. Ambassador Salaad Ali Atoosh oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu sidoo kale u mahadnaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadan koonfur galbeed, gaar ahaan reer koonfur galbeed oo u suurtooday inay soo dhammaystiraan magaalada baydhabona ay ka doortaan xildhibaano gaaraya 69. guddiga doorashada dalban ee heer gobol madaxda iyo shaqaalaha. Waxaan caawa soo dabadabeynay doorasho dhab oo xalaal ah oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ee dameerkeeda ka wada tashato una horseedo mid intaaka sii weyn mustaqbalka soo aadna. Sharaf baynu wada tahay. Waxaa mahadle dowladda koonfur galbeed dhexdeeda, sidoo kale waxaa mahadle shaqaalaha, ciidamada, iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ummadda reer koonfur galbeed. Waxaan filayaa inaad sugaysaan maanta oo ay bisha tahay 5/11/2016 inaad soo gabagabeyno doorashadeena tahay inaad idin soo gudbiyo natiijada. Waxay doorashada koonfur galbeed meesha dabareed oo ugu dambeysa waxaa horey loogu soo gebagabeeyey doorashada aqalka hoose ee magaalada Kismaayo, halka weli ay xildhibaano kooban ay ku harsan yihiin magaalooyinka Jowhar, Garowe iyo Cadaado. Maxamuud Timcade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.